asalaamu calaykum sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay waxa jirtay kayn aad looga baqan jiray qofka taga kayntaasina ma uu soo noqon jiray ruuxta badan ee halka ku lumtay waalidkoogu aad bay uga cabsoon jireen oo ay ooyi jireen inta badanna waxaa lagu dardaari jiray carruurta inay kaymaha iska ilaaliyaan intani waxaa hor joogi jiray nin dadka lagu yiri ugaga dig inay meesha galaan labadan gabdhood maalin waxay go'aansadeen in kayntan la sheegayo inay tagaan saaxiibayna ahaayeen siday u socdeen markii dambe waxay arkeen kayntii oo wax fara badan soo socdaan haddana iyagoo naxsan dib uma ay soo noqon ee waxay yidhaahdeen hore inoo sii wad kayntuna waxay ahayd meel xayawaano fara badan joogaan sidaasoo ah may cabsoon ninkiina waa u sheegay waxaauna ku yidhi kaynta ha tegine iskaga soo noqda dadku ma soo noqdaane laakiin iyagu dheeldheel ayay ka dhigteen waxayna yidhaahdeen kayntan aadka u quruxda badan leh maxaa daskaba loogu duydayaa sidanayba ku qurux badan tahay gabdhihii markii dambe waxay la kulmeen laba wado oo kala dugan midna ay dahab tahay midna ay silfar tahay wadooyinkaasi mid walba waxay tegaysaa meel u gaara kayntuna waa meeshay ku kala qaybsanaysay markaasay gabadhii ku tiri labadan wado tamarnaba uma garanayno ee maxaan samaynaa ma iska noqonaa ciyaarta intaynuugu eeke oo dib hanugu noqono waayo hooyo wayna qabsanaysaa markiiba iyagoo noqonaya ayaa waxaa soo baxay wado weyn oo dusha duulaya ay ka naheen markaasuu ku yidhi meeshan hadda soo gaadhid wax noqoshaa ma jirto ee laakiin waa inaad kala dooratiinu dariiqad malaysiin dariiqyadanna dad badan ayaa ku naf beelay dibna loogama bixi karo markaasay ku tiri annaga naga ciyaaray ahayd waana noqonaynaa ee waana ku baryaynaa ee nasiida dib dambaysana uma soo noqonayno annagiiyo saaxiibadayna dariiqyama kala dooranayno waa ay naf keliya ayaan nahay markaasuu ku yidhi waxaasi waa been ee gabdhahaygii yare waxa samaysiin mid dahab fara badan ayaa yaala midna waxba ma yaalaan hablihii way sii yaabeen hadalka marka odayga ka maqleen waayo waxay doonayeen in ay noqdaan laakiin arrintii waa uga sii sheekeeyey markaasay ku tilmaamaya ma rabno ee adeera ha noqono markii aan xaafadaha iga soo baxaynina waxaan ku ballamnay inaanan meelna anagu aan iskaga tegin ee adeero na dhaaf markaasuu ku yidhi waxaa jira labadan daqriiq mid waxa yaala dahab fara badan inna waxa yaala alaabya kale ee haddii aad kala dooratiin mid ka midi waa ay taajiraysaa ta kalena waa ay khasaaraysaa maxaa kaa galay saaxiibtinimadan aad ka sheekaynaysid adigu taajir saaxiibadan ayada ayay u taalaa saaxiibadeed markii dambe arrintii way la wada yaabeen mid ka midina way yaabneyd oo ma ay hadleyn laakiin markii dambe markay hadalkii ku dhaadhacay ayaa waxay go'aansatay inay saaxiibadeed hadalkeedii jarto wayna fikirtay oo markiiba odaygiiyoon hadalkii dhammaysan oon waxba u kala sheegin bay ku tiri adeera inta kale iska dhaaf aniga ayaa raba dariiqa dahabka ee ii tilmaam saaxiibadayna nasiibkeega ha eegto waayahay buu ku yidhi ee ta kale may ogoshahay gabadhii waa ay yaabtay waxay ku tiri maya adeero anagu ma kala noqonayno gabadhanna way waalan tahay ee waad mahadsan tahay dariiqa xun labadeeda mid ka mid ayuunbuu kusoo hagaagi doonaa taasayna waxyeeladu gaari doontaa aniguna ma raba inay saaxiibadii waxyeeladu gaadho ee isku dariiq ayaa maraynaa laakiin saaxiibadeed way ku adkaysato waxay ku tiri ma rabay adiguna dariiqaagii mar sidii baana lagu kala maray gabadhii fiicneed waxay ku soo hagaagtay islaan islaantii markay aragtay gabadhii ayaa ku tiri hooye maxaa kugu dhacay waad meesha la taagan tahay qof weyna waad u eeg tahay ma wax rabtaa in lagu caawiyo haa gabadhaydii yareyda bay ku tiri guriga waxay ka fiiqa oo cunto ii soo kariya ayaan rabaa aad baan u daalanahay waanan weynahay waxaana rabaa inaad ii shaqaysid dhowrka cishaan xanuunsanaya haddii aad awoodid gabadhii waa ay fikirtay waxayna ku tiri markii dambe waayay hooye waxba kama qabee ina mari sidiibayna islaantii ugu timiday gurigii hawsha badnaa ay islaantaasi joogtayna gabadhii way ka kala hagaajisay cagihii way u riixriixday wax walba islaantaa u qaban kari jirtay way u qabatay gabadhii kale iyadana waxaa ku soo hagaagay qof shaydaan ah oo gaysala oon dadba u eekayn gabadhii waa ay naxday markaasuu ku yidhi markii dambe naahanihin halkan ka qodagod halkan ayuu ku jiraa dahabkii dhannaa eed u baahnayde maxaad u cabsoon markaasay ku tiri ma run ayaa sheegaysaa halkee ayaan ka qodaa ii sheeg markaasuu ku yidhi halkaa ka qod agtaada ah haddii aad u baahantiid wax lagu qodaynan ku siiyana iweydiiso aniga ayaa ku siinaya
markaasay ku tiri maxaa asugaysa idii waxan ku qoray inaan qodan rabaay waxa uu soo saaray baasha dhulka lagu qodo waxa uuna ku yiri hadaba qodo bilow imika sidii bay gabadhii ku bilowday dhulkiina waxay bilowday inay qodo in fara badan ayayna dhulkii qodaysay ilaa markii dambe ay gaadhay heer ay gaadho dhul fara badan ay qodo iyadu dhex gasho markay daashay ayay ku tiri dhulka sheegaysa adigu lahayd halkan ayaa laga qodayaa ay lacagta ku jirtay halkee bay taalaa lacagna ma arkaye dhulkiina hoos ayaan u galaye lacag iyo wax dahabi halka ma yaalo markaasuu ku yiri adigu waad qoditaanka adiga ayaa arki doona dahabku meesha ka buuxa marun baa taasi bay ku tiri oo dahabka waan helayaa abu kuuri waad helaysaa laakiin waxaa loo baahan yahay inaad samir yeelatid durba waa aad daashay dahabka meelahan lagama keeno ee dhulka hoose ayaa laga keenaa ninkii markii dambe waxa uu kaga sheekeeyey wax walba run ah wuu ka ogaa meesha wuxuuna ku yidhi adigu waxaad rabtuun inaad lacag heshid markaasay ku tirhaa soodigii igu yidhi meeshan ayay taalaa adigu damaahiyad ayaa tahay buu ku yidhi qoladii damaahiyada sidaadoo kale ahaydna gacantayda ayay ku dhimatay adiguna waxaad ku dhimanaysaa gacantayda gabadhii markii dambe waa ay barido waxay ku tiri waxba kaama rabe ee waxaan rabaa un inaan noqdo ee waan ku baryayaa isiida laakiin waa uu diiday gabadhiina waxa uu ku sameeyey lug iyo gacan ayuu ka beelsiiyey ilna waa uu ka saartay isaga xanuun hayeyna sidii ayuu isku caafiyey iyadana waa uu islaafiyey gabadhii lugtiiba ay ka dhaqaaqoyday laakiin waxay doonaysay inay meeshan un ka baxdo gabadhii kalena islaantii shaqadeedii weli kamay daalin islaantii markii dambe waxay u sheegtay inay iska socoto wayhayna ku tiri waad mahadsan tahay labadii gabdhood waxay ka soo noqdeen meelahay kala tageen gabadhii saaxiibadeed waa ay aragtay wayna la yaabtay sida ku dhacday ee loo soo galay markii dambe kala dariiq ayay ahaayeen iyadaanay ileen diiday inay saaxiibadeed raacdee waa iskaga aamustay gabadhiina ooyinaya calaacal way joojin kari weyday oo saaxiibadeed ayay u calaacalisay saaxiibadeed waxay ku tiri adiga ayaa iga maarmay oo lacag doonaya inaad qaadato in fara badanna waa aan kula taliyey kala dariiqna iminka waa aan noqonay gabadhiina waxay uga sheekaysay wixii ku dhacay iyo ninku siduu ugaga qaatay caafimaadkeegii saaxiibadeedna waxay ka cabsatay inay cafiso saaxiibadeed markii dambe waxay ku tiri waxaase dhibaato male laakiin waxaan kuu rajaynayaa inaad caafimaad doontid wixii maanta ka dambaysana inta ayaa cashar kuugu filan waayo waxaad samaysay waxaan laga soo noqon karayn ayay ahayd sidii bayna ku kala tageen gabadhiina ma ay caawin gabadhii markay meeshii ka rawaxday xaafadoodii ayay dib ugu noqotay qol bayna xaafadoodii iska dhigeen siday u soo caafimaado gabadhii kalena aqoontii ay soo baratay ayaa dadka tuulada ay uga sheekaynaysay inaanad ku kalsoonaan qofa saaxiibtiidiin meeshii bayna ka bilowday inay dadka wax u sharaxdo oo ay noqoto macalimad khibrad iyo aqoon leh inta ay wax soo dhigayso dhan ardaydii iyo tuuladii oo dhanna sidii ayay ku jeclaadeen sheekadeeniina intaasay ku dhammaatay aad iyo aad baan idin kaga mahadcelinayaa wax walbood noo samayseen waanad mahadsan tihidiin